mas'uul cusub oo lagu magacaabo Tawakkal ayaa waxaa laga hirgeliyay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland. Faafaynta warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi. Dowladdan oo ahayd mise heer sare loo soo agaasinmay isla markaasna lagu daafurayay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Tawakkal ahna iskuulka cusub geyiga deegaanada dowlad goboleedka Jubaland, waxaana la filayaa iskuulkan in heerarkiisa waxbarasho uu bilaaban doono bisha Febraayo 5-teeda. Waxaana iskuulkan daafurkiisa ka soo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga maamulka iskuulka Cabdiqaadir Danan Axmed, isagoona sheegay qaybaha uu ka kooban yahay iskuulkan iyo waxyaabaha uu dheer yahay iskuullada kale ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubaland iyo magaalada Kismaayo. Rabaa inaan idiin sharaxo iskuulku qaybaha uu ka kooban yahay. Haddaad arkaysaan screenka hortiina, compoundka iskuulku sidaas uu eeg yahay. Qaybta waa qaybta gaadiidku istaagahay ee basasku ciyaalka markay magaalada ka soo qaadaan ay kaga degahayaan irgeydkiina wakaas. Mar labaad, qaybtani waa qayb iskuulkii oo wada dhan ah. Iskuulku wuxuu haystaa badda, sidaad arkaysaan waxa shishe ee muuqanaya waa baddii, waa isagoo kumbuliid oo isku dhan. Dhinacan hadaayad iga tusay mooye dhinaciisii kale weeye. Dining room-kii weeye ama qolkii cuntada ee hoolkan hadda aan fadhino oo kale ah oo lagu qadeeyo, lagu qoracdo, lagu casheeyo, wuxuu leeyahay gurigani store buu leeyahay, raashinka loo dhigo, jikadii wax lagu karinhayay buu leeyahay. Fadhigan hadda aad fadhidaan oo kale oo miisas iyo kuraas ay yaalaan oo cuntada lagu cunana wuu leeyahay. Qolkan aad arkaysaan saad idiin muuqata waa qolkii, waa guryaha la seexanhaya mid ka mid a. Waan sambal u soo qaadanay. Guryahan waxay qaadaan konton arday. Sariirahaas ayaa yaala labada isu saaran Soomaaliyeed ee iskuulkan aanu u dhisnay. Waxaanu ka rajaynaynaa ciyaalkooda inay halkaa keenaan. Ninkii ilmihiisa rabay inuu u seexdo meel uu seexdaa loo hayaa. Iskuulkan waxaa ka sheekayn doona xagga waxbarashada principalkii baa jooga, macalimiintii baa joogta oon Kenya ka keenay intooda badan. Wuxuu ka kooban yahay iskuulkan aan leenahay waa integrative, laba manhaj oo ah mid maadiya iyo mid diiniya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka oo sheegay manhajka ay wax ku bari doonaan ardayda dhigan doonto iskuulkooda. Iskuulku magaciisa waa Integrated Primary and High School. Waa iskuul isku dhex jira oo madrasa iyo maadiba isugu jira oo hal jadwal leh, ma aha maadi kaliya in waqti la qaato madrasana la qaato, hal timetable, hal jadwal ayay leeyihiin. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo Cabdullaahi Sahal oo sheegay in ay soo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan iskuulkan cusub ee kusoo kordhay magaalada Kismaayo. Kolley waxaa aad iyo aad ii farax gelisay barnaamijka maamulaha uu ka shaqeeyey iyo gudoomiyaha iskuulka Tawakkal wuxuu inoo soo bandhigay ay ka mid tahay inay ardadu heli doonaan baabuur ka soo qaada xaafadahooda, xiisaduna ay bilaabi doonto halka saaca subaxnimo. Kan ayaa noqonaya iskoolkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyay magaalada Kismaayo, kaasi oo bixin doono waxbarasho tayo leh. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Soomaali Cable TV, magaalada Kismaayo.